waxaa naga go'an inaan dhegaysanno cid kasta oo wax tabanaysa, waxaa naga go'an inaan garowsanno cid kasta oo garowsiyo leh ama mudan, waxaa naga go'an inaan raalligelinno cid kasta oo raalligelin mudan, waxaa naga go'an inaan ka mira dhalinno dib-u-heshiisiin waarta oo ka hirgasha dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Laakiin marna ma ogolaan karno ama ma ogolaan doonno, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan dib u noqonno. Marna ma ogolaanayno inaan aqbalno wax qaranimada ka yar. Marna ma ogolaanayno inaan aqbalno cid kasta oo iska hor istaagta dib u yegleelidda qaranimada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, nidaamka federaalka waa nidaam ay ummadda Soomaaliyeed u dooratay ama ay ku heshiisay inuu noqdo habmaamulka dowladdeenna. Ilaa ay ummadda Soomaaliyeed iyagu go'aansato inay wax ka beddesho nidaamkaasi, waxa weeye uu jiri mana jirto dowlad ama koox gaar ah oo wax ka beddeli karta. Waxaanse nasiib darro ah in dad qaarkiis ay si khaldan u fahmeen ama u macneeyeen nidaamka federaalka. Nidaamka federaalku wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah, laakiin ma siinayso madax bannaani gaar ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan idiin xasuusinayaa in mas-uuliyadda ilaalinta qaranimada dalka iyo madax bannaanidiisuba ay saaran tahay dowladda federaalka ah.